بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كولانتي وعن او بناكسن صاحبيال هلكن ويوتيوب كان قالك وراركه واحد كسو دباتان وراركي يوغو دنبيه يا سوماليا قودوبده ا داون دونتانا وها كامن نكون دونا دولده قدر او مغالده انكرا مالينتا سبتيده كو كولنسينيس مدحوينها وقتييسو ودماده يا سوماليا محمد عبد الله فرماجو يا قار كميده حبناها غلها ميدوغا مشرحينتا مدحوينها سوماليا حق دير وارنتاس كو سابسان ايان ادين سو قدبين دونا ايو واحا مركا دولة دا قدر مسؤولين تاسي اي كلاح اللي دونتو قادة بادا كلاي ادين سو قدبين دونا واحا كم انقون دونا مدحدا مامول قبالي دادا جو بلان يبون تلان او اسكفوغي يي دالب كي عبد الرحمن عبد شاكور ورسامي كونا دواقي اني بلاب ايان دورا شادا حلبانا دا قلاء شعب كي بارلمان كا فيدرالكا سوماليا sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyay al-shabaab oo weerar gaadmaha ka fidiyay gudaha waddanka Kenya iyagoo sidoo kale sheegay in ay dileen ciidan badan oo ka tirsan dawladda Kenya qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-kayna galka wararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkana like aad ino saarto asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelano waaga ka dii ayno ku bilowno sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan dawladda Qatar waxa maalinta sabtida ah ee taariikhdu ay ku beegan tahay 19ka December ay doonaysa in magaalada Ankara ay ku kulansiiso xubno ka tirsan midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warshahan oo si wada jir ah ay uga shaqeeyeen dawladda Qatar iyo Turkiga ayaa la doonayaa in qaar ka mid ah xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya lagu qanciyo inay taageeraan Farmaajo doorashadiisa iyada oo sidoo kale dawladda Qatar ballan qaaday in shakhsiyaadkaas dib ay u soo celin doonto dhaqaalihii uga baxay ololaha doorashada Farmaajo ayaana dalka Turkiga waxa uga qaybgalaya kulanka caalamiga ah ee loogu magacdaray Turkiga iyo wadamada Afrika sida ila lagu kalsoonaan karo ay la wadaageen warbaahinta waa musharaxiintaas oo in muddo wada xajood hoose kula jiray dawladda Qatar loo soo bandhigay laba fursadood oo kala ah koow in ay markaa ka tanaasulaan doorashada wixii qarash uga baxana loo celiyo ama in ay ka tanaasulaan doorashada si toos ahna ay u taageeraan doorashada Farmaajo waxaana sidoo kale loogu bedelayaa dhaqaalo dheeri ah iyo sidoo kale deegaan ay degaan oo markaa iyagu laga siinayo dalkaasi Qatar waxaa hadda ku sugan magaalada Istanbul ee caasimadda dalkaasi Turkiga ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre waxaana laba ciisho halkaas hakad ku ahaan doona Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo la filayo inuu dib ugu soo laabto Turkiga maalmaha soo socda isagoo sidoo kale marmarsiimo ka dhiganaya in caruurtiisa uu markaa ku soo siyaaran doono Turkiga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa caruurtiisa waxaa musaafirisay dawladda Turkiga wayna adag tahay inuu markaa ka biyo diido amarada kaga imaanaya dawladda Turkiga waxaana sidoo kale labadaasi maalin ee soo socota halkaas sii tagi doonta saddex kale oo ka mid ah xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid markaa ku sii qulqulaya dalkaasi Turkiga oo lagu qaban doono shir ay ka qaybgalayaan dhammaan dawladaha Afrika iyo sidoo kale waddanka Turkiga mas-uuliyiinka socota tallaabadan ay qaaday dawladda Qatar ayaa keenaysa in maalmaha soo socda midowga musharaxiinta uu ku yimaado burburkeena in la kala tago Farmaajo ayaana sidoo kale ku goodinaya inuu dib u soo laaban doono maadaama uu si farsamaysan ugu takhallusay kooxda sheegata midowga musharaxiinta dawladda Qatar ayaa horey ugu guuleysatay in ra'iisul wasaare Roble ay ka goyso mucaaradka iyadoo sidoo kale dhaqaale buuxa siisay si isaga iyo qoyskiisana ay arrintaasi faraa ugala baxaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la rumaysan yahay in cidda keliya ee doorashada kaga adkaan karta ay tahay shaqsi cusub oo markaa iyagu tartan hufan la geli karta miisaan leh aragtina ka duwan kuwa midowga musharaxiinta farmaajo ayaana sidoo kale 4 sano ee lasoo dhaafay ku guuleystay inuu markaa dhaawac siyaasadeed gaarsiiyo xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya waxa uuna sidoo kale iska horkeenay iyaga iyo dadka shacabka ah ee ku nool gudaha waddanka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayay warar ku tilmaamayaan in isagu uu dalbaday in dawladda Qatar iyo dawladda kale ee Turkiga ay ka shaqeeyaan qaabkii xubno badan oo ka tirsan xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya lagu geyn lahaa magaalada Ankara oo uu ka dhacayo shirka loogu magacdaray Turkiga iyo wadamada Afrika farmaajo ayaa doonaya
إن لليشيس إيو إنتا بدن حبنا معارضك دالك أسأيان هادا وح أجوغا قار كميدا معارضك يدو سدوك له مال ما سوا سعدا ورقو يتلماما يان إن قيب بدن وكميدا حبنا قولا ميدوغا مشرعين تمدعوينا سوماليي ودن كاسي قاران مدعوين محمد عبد الله يفرماجو أيا ورقو وحا يتلماما يان إن دولاد قدر يسدوك له دولاد كليا تركيغا ووشيغي إن بيه كمدبعان أيتاي إن أفر تسنهي سو سعطا إساقا أوه قامية سوماليا إسلام أركاين مدحوينها أفر تسنهي سو سعطا سومالي ونقضو دولادا قدر يا تركيغا يا دقالي أدو حوقن وحيكو بحنيان قابكي أفر تسنهي سو سعطا مدحويني محمد عبد الله إبرماجو وكن قولها مدحوينها سوماليا دولادا قدر يا تركيغا أيين ورقو تلماميان سيدوكاله إن مقالادا أنكرا أي شيس كل حدق الدونان مدحوينها مدحلات كي سوغرا ماضية سوماليا محمد عبد الله إبرماجو يسيدوك لما دحويلها الدولة كينيا وهورو كينيا تكاس ويسونا مركا شركاسي كقيب قلي دونا دولة تركيغا ايا كولان كان ايقابطي اللوغو مقعدري تركيغا ايا ودامدا افريكا وحا او يهي ميد مركا وجيت قارا لغالي يهي ايا دو سيدوك لشركاس لدونا يو لغو صور دميو مد مدوغ سياسة دي او دحيا دولة دا صوماليا يسيدوك لكينيا او مدو ينكي لصور دافي حرقف سياسة دي او حقوني او دحيسي arintan hadda soo korortay ee ah in mucaaradku iyo sidoo kale madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo magaalada ankara la doonayo lagu kala siiyo ayaa waxa ay tahay mid marka dhaawac aad u xoogan gaarsiin doonta xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya qaarkood kuwa soo hara waxaana wararku tilmaamayaan in shakhsiyaadka soo hari kara ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu marka aad uga soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dawladda Qatar ayaa waxa ay tahay mid marka taageero aad u xoogan siisa Faad Yasiin Haaji Daari iyo sidoo kale Farmaajo iyagoo hadda doonaya in mucaaradka qaarkood ay lacag aad u tiro badan siiyaan isla markaana inay bixiyaan lacagii uga baxday doorashooyinka iyagoo sidoo kale si gaar ah u doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kursiga madaxweynaha Soomaaliya u siiyaan dhinaca kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xalay waxa uu soo saaray liiska 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo liiskaas ayaana sidoo kale intiisa badan waxa uu ka mid yahay mid ay marka aad u bedeleen beelaha yaryar ee deegaanada maamulka Jubaland liiskan xalay la soo saaray laguma shaacin waqtiga doorashada kuraasta la qaban doono taas oo macnaheedu ay tahay in u jeedka liiska loo soo saaray la doonayay in lagu hakiyo qorshe dhawaan ay ka soo shaqeeyeen Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahayd in dawlad la wada leeyahay dalka laga dhiso isla markaana ra'iisul wasaare cusub la magacaabo Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaanan marnaba ogolaan doonin in Farmaajo uu dalka sii joogo ama xukunka uu sii hayo isagoo sidoo kale marmarsiimo ka dhiganaya in dawlad la wada leeyahay marka la dhiso dhanka kale golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhawaan ku baaqay in la hakiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya taas oo ka bilaabatay gudaha dalka waxa ayna sidoo kale taa beddelkeeda ku baaqeen in la isugu yimaado shir weyn loo wada dhan yahay oo looga hadlo arrimaha doorashooyinka musharaxiinta mucaaradka ayaa hore isbays u lahaa maamulada Puntland iyo Jubaland oo xiriir wanaagsan la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyay madaxweyne Farmaajo waxaana sidoo kale musharaxiinta maamuladaasi isku baheysan jireen go'aan ka dhanaa Farmaajo qoraal xalay ka soo baxay maamulka Jubaland ayaana lagu shaaciyay qabashada doorashada 14 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana sidoo kale taasi niyad ay ku abuurtay xubnaha mucaaradka ah oo markan u muuqdo kuwa aanan marka taageero badan go'aamadooda ka heli doonin Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani ayaana muddooyinkii la soo dhaafay waxa iyagu marka ay ahaayeen shakhsiyaad aad uga soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna sidoo kale saf dheer ay kula jireen xubno badan oo ka tirsan xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyntii faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo isniinta shalay ahayd dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya kaas oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Kenya weerarka ay ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu qaaday tuulada lagu magacaabo Canton oo hoos tagta degmada qodob xaraar waxaana sidoo kale kadib xigay dagaal foolka foola oo dhexmaray ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu weerarka halkaasi ku qaaday Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay weerarkaas waxa ay ku shaacisay in qasaare ay gaarsiisay ciidamada Kenya sidoo kalena ay la wareegeen tuulada lagu magacaabo Canton sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa intaas ku daray in qarax xoogan ay la beegsadeen ciidamo gurmad ah isla markaana ka soo baxay meel hal kiilomitir u jirta tuulada
oo dagaalku ka dhacay waxayna sidoo kale ay tilmaameen in qaraxaasi ay ku dileen ugu yaraan 30 askari. Qoraalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in meydadka asgartaas laba jeer diyaarado helicopter ah looga qaaday halkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana galka wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u sheergarayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid ah u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.